Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan halkan ka bilaaban doonaa maanta human nutrition course-ki human nutrition-ka. Waxaan ku horreyn doonaa introduction to human nutrition. Insha Allah waa course-ki ugu horreeyay ee nutrition-ka haddii Allah yidhaahdo. Aniga oo Abshir Daahir wa Caysa ayaa duubi doona. Course-kan intaynu ku guda jirno waxaynu ku baran doonaa kow introduction to human nutrition-kan oo kaga sheekayn doona guud ahaan nafaqada iyo qaabaha ay u kala baxdo. Waxaynu kaloo ku dhigan doonaa markaa carbohydrate-ka inaynu si toosa uga warano, nutrients-ka six classes-ki inaynu midmid uga warano, kadib inaynu ku barano markaa nutritional assessment-ki sida nafaqada loo eego iyo xanuunada ka yimaada haddii nutritional disorder ay dhacdo. Markaynu isweydiino nutrition waxaynu ku qeexi karnaa inuu yahay science of food, inuu yahay barashada cilmiga sayf cuntada, and it is relationship to health, iyo sida ay xiriirka ula leeyihiin healthiga ama caafimaadka. It's concerned primarily with the part playing by nutrients in body growth, development and maintenance. Nutrition-ka markaynu ka hadlayno waxay aada u khuseeyaan inay waxyaalaha ka qayb qaato markaa ee koowaad ee sida nutrients-ka nafaqooyinka, kuwaasoo jirkeenna u sameeya body growth, jirkeenna u sameeya koritaan, development iyo maintenance. Haddaba kelmadda nutrient or food factor is used for specific dietary constituents baynu isticmaali doonaa, such as proteins, vitamins and minerals inaynu ku sheegno. Marka nutrients waa maxay? Anything that we ingest, wax kastoon afka aan gashano and qaadno markaa taken into the mouth oon afka aynu gelino waxaa la yidhaa food. Food can be divided into two, inuu noqdo markaa solid thing ama inuu noqdo liquid. Marka why do we eat food? Maxaynu cunto u cunnaa oo dadku ay bini-aadamku ugu baahan yihiin cuntada? Cuntada waxyaalaha aynu ugu baahannahay koowaadi waxaa ka mid a in order to get a nutrients, inaynu ka helno nafaqooyin. Nutrients-ka markaynu ka hadlayno waa nutrients-kaas markaa waa food factories-ka aynu rabno inaynu cuntada u cunno. Food factories-kaasi markaa six class of nutrients weeyaan. Marka halkan waxaan soo qaadanay proteinada, vitamins-ka iyo minerals-ka. Dietetician-ka ama dietetics-ka is the practical application of the principles of nutrition. Waxaa la yidhaahdaa inaynu isticmaalno principles-ka nafaqooyinka u yaalla, including the planning, in la qorsheeyo markaa meals-ki for the well and the sick. Qofka caafimaadka qabana cuntooyinkiisa qorshe loogu sameeyo, cuntooyin isku dheelitiran uu qaato oo ka kooban nutrients-kii oo dhan, iyo qofka xanuunsanayana in la siiyo markaa nutrients-kii uu baahnaa. Good nutrition means waxay ka dhigan tahay maintaining a nutritional states, inaynu nafaqada, heerka nafaqeeda qofka inaynu maintain garaynay, that enable us, taasoo inoo ogolaanaysa inaynu si fiican u korno, nolosheynuna ay noqoto nolol good healthy ah. Proteins-ka iyo carbohydrates-ka iyo fats-ka had been recognized early in the 19th century as energy yielding foods. 19th century-gii qarnigii 19-aad ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa energy yielding foods-ka, cuntooyinka ayna siiya markaa tamarta. As much attention was paid to their metabolism, taasoo aada loo eegay metabolism-ka, habka loo burburiyo iyo contribution-ka siday u sameeyaan markaa energy requirements-ka ayna u baahanay. In other words, nutrition can be divided, waxaynu ku qeexi karnaa but the study of how your body uses the food that you eat. Waa habka uu cuntada jirkaagu uu isticmaalo. Waa the study of how your body uses uu isticmaalo the food that you eat. Cuntada waxaynu isticmaalnaa to get energy, to repair our body, damaged cells-ka inaynu ku repair garayno, iyo to build the body, inu jirka ku dhisno, for growing, for reproduction and maintenance of our health, inaynu ku ilaashano. Marka nutrition waxaynu odhanaynaa waa how our body uses the food that we eat. Markaynu food kan kala saarno, aynu foodskii nidhi markaa food inay noqon karaan food from plant iyo food from aliment bay horta orijinkoogu yihiin, laakiin foodku muxuu noqonayaa? Waa solid or liquid substance classified by origin. Markaa foodka markaynu origin ahaan u kala eegno, foods of animal origin baa jira iyo foods of vegetable origin baa jira. Classification-kaasi markaynu kala saarayno waxaynu ku kala saarnaa proteins, fats, carbohydrates,
vitamins, minerals iyo water. Intaas ay noo kala saarnaa marka cuntooyinkeenii aynu qaadanayno. Classification kaasi way predominant functions-ka ayaa ugu muhiimsan. Macnaha classification of nutrients-ka ama foods-ka by function ayaa noo kala saarnaa. Waxa ay jirkeenna u qabtaan. Qaar waxaa la yidhaahdaa body building foods, kuwa jirkeenna dhisa. Yaa kamid ah foods-ka meat-ka oo kale ayaa kamid ah hilibka, milkiga, caanaha, poultry-ga, hilibka digaagga, fishka, kalluunka iyo eggs-ka ayaa kamid ah. Kuwaasi maxay yihiin? Cuntooyinka waxay noo qaadanaa waa body building foods. Qaar waa energy giving foods, kaliya tamar baynu ka helnaa. Cereals-ka kamid ah, waxyaalaha frileyda aan idhaahno oo dhan, sugar-ka kamid ah, wixii macaan, fats-ka kamid ah, oil-ka kamid ah. Kuwani maxay yihiin marka? Waa energy giving foods. Protective foods baa jira, cuntooyin aynu u qaadano for protection and maintenance. Maxaa kamid ah? Vegetables-ka, khudradaha cagaaran, fruits-ka iyo milkiga, kuwaasaa kamid ah. Kuwani maxay yihiin? Waa for protective foods. Marka imika maxaynu ku kala saarnay classification of foods by function, sida ay jirkeenna uga shaqeeyaan ayaynu ku kala saarnay. Okay, waxa ugu muhiimsan ee cuntada aynu cunaa waa inaynu helnaa baynu nutrients. Nutrients-ka nafaqooyinka aynu ka helno cuntada, marka nutrients-ku waa labo, organic nutrients iyo inorganic nutrients. Marka organic leena waa maxay? Waa substance that contain, waa compound that contains carbohydrate, carbon leh. Iyo inorganic-una waa substance that does not contain carbon. Marka origin-ku waa maxay? Organic-u waa plant and animal, waa wax nool, living thing bay ka yimaadaan organic-u, halka inorganic-una ay ka yimaadaan non-living things. Marka organic and inorganic complexes weeyaan containing in food, kuwaasaa lagu magacaababa inu ihi nutrients-ka. They are broadly divided into nutrients-ka. Marka maxaynu u qaybinay? Qaar aynu ihi waa macro nutrients, waa kuwa nafaqo waaweyn, nutrients-ka waaweyn, iyo micro nutrients, kuwa yaryar. Maxaa kamid a? Vitamins-ka, minerals-ka, as well as water. Marka macronutrients-ka maxaynu ihi waa proteins-ka, fats-ka iyo carbohydrates-ka. Micronutrients-kana waxaynu ku sheegnay waa vitamins-ka, minerals-ka and water. Okay, markaynu concept-ka eegna marka nutrition-ka, influences of nutrition maxaa kamid a? Waa health-ka. Nafaqadu waxay saameyn ku leedahay caafimaadka, appearance-ka qofka, behavior-ka, siduu qofku dabeecad ahaan ama dhaqan ahaan u dhaqbo, iyo mood-kiisa. Intaba way influence gareeyaan nafaqadu ama nutrition-ku. Role of nutrients in diet. Maxay tahay nutrients-ka? Lixdan kalaasan soo sheegnay diet-ka cuntada qofku qaata maxay u sameeyaan? Growth, inay jirkeena koriyaan, and development, iyo horumar. Provide energy, tamar bayna siiyaan, waxayna regulate gareeyaan our metabolism, habka aan cuntada u dheefshiidano, taasoo bay producing energy, aynu kala soo baxno tamar. Okay, nutrients-ka inagoo soo qeexnay, with a nutrient is a chemical substance bayna in food. Okay, way nagrin waa food factor. Markaynu bilowgii casharka bilaabayna waxaynu ku nidhi nutrients-ka maxaa la dhaha waa food factor. A nutrient waa maxay marka? Is a chemical substance in food that helps maintain the body. Maxay qabtaan? Jirkeenay maintain karayaan. Some provide energy. Qaar maxayna siiyaan? Tamar. All help heal cells and tissues. Inta ugu badan maxay jirkeena way dhisaan cells-keenna iyo tissue unugyadeenna iyo nudayaasheena. Regulate, waxay ilaaliyaan bodily process such as sida breathing, neefsashada jirkeena way regulate gareeyaan. Help you grow, waxay naga caawiyaan nutrients inay jirkeenu koro. Repair itself, way jirki cells-keenna markay dhaawacmaan iyagaas daweeya bay getting energy. Maintain basic bodily functions, jirkeena ayay shaqooyinkaas aasaasiga iyaga u fuliya. No single food supplies, marka all the nutrients. Marka hal cunto lagama helo lixdii class ee nutrients-ki. Maxaa loo baahan yahay marka? Balanced diet wax la dhaho. In requirements baa la samayn doonaa marka. How many baynu uga baahanahay food of carbohydrate? How many baan uga baahanahay food for protein? How many baan uga baahanahay food of fat? Imisaan uga baahanahay minerals maalintii? Imisaan water baahanahay maalintii? Imisaan vitamins maalintii u baahanahay? Waa in la requirements waa in la dejiyo, kadibna intake waa in la sameeyo. Because of maxaa lagu yidhi no single food supplies all the nutrients the body needs to function. Marka jirku wuxuu u baahan yahay nafaqooyin kala duwan
سو هلو شقدي وبهناي مك اوبتيمم كهيد انو غارو مركا 6 كلاس اوف نيوترينتس كي محينو نري او فيتامينز مينرالز ووتر بروتينز كربوهيدراتس كربوهيدراتس محينو قايبين دونا محينو قايبين دونا شوغر ستارتش ايو زيلوز كربوهيدراتس كما كان صار دونا مونوساكرايدز دايساكرايدز بوليساكرايدز مركا كو اسينو كان صار دونا ايو فاتس اوكي ووتر كان سو قادن وديغار كي بي دي دي ناو مينون اك وحين سويدينينا half to 3/4 معناها لبا ميلود ميلهان معناها هو 50% الا اي افر ميلود اهان صدح ميلود وحي كو دقي كرتا الا اي 70% ماركسا of the human body consists of water بركه وحي كدغنت وح كو دو بقول كيبا تدباتن وتدباتن محانوري وبد كوكلا وتدباتن بيقارا ووو ذا بيو مركي إيفانس كوكوشيران يو نيونيت كيو مركا بغول كيبا كنتن إلا بغول كيبا لحظن إلا تدباتن هو يومو بوري consist of water يدو كوكلا دوان تاي مركا بوري ويتك قوفك ألكا حساب با كيمان دونتا وعشر كينا لباد مركي إنو requirements كي ايه إنو سيدا لو كالكوليت كريو وحينو كالساري دونا body weight kan ugu xisaabtamayna mar walba maxay qabtaan water water carries nutrients to your cells water carries water carries nutrients to your cells and carries waste from your body water ku waxay naga saaraan oo qaadaan nutrients ee jirka ino dhan gaarsiyaan aan waxay qaadaan oo kale waste ska from your body waxay regulate kareyaan body temperature heerkulka jirkeena ayay ilaaliyaan inuu gaadhaan marka normal range waxa dissolves kareyaan oo ku milan biyaha waterka vitaminska waxa kale oo ku milan mineralska amino acidsku waxay dhex socdaan waterka iyo other nutrientska kale waxa lubricate kareyaan oo waterka ino qabtaan joints intaas waa maxay waa shaqooyinki ay biyuhu ino sameeyeen marka qofka binaadanka waxa loo recommend gareynaya teens drink 6 to 8 glasses of water each day qofku maalintii waa inuu cabaa 6 ilaa 8 glass oo biyo taas oo dhigan tahay 8 filter liter oz each marka halka calculation baynu ku sameyn doonaa 6 to 8 glasses marka la yiraahdo halka glass inaga wuxuu yahay 120 ml hadda 6 ku dhufato intay soo baxayso oo biyo laga rabo haddii aad 8 isticmaashana oo maanta tamar rukaad kulul yahay 8 glass waxaad ku dhufsanaysaa 8 times 120 wixii ku soo baxo liter ayaa laga rabaa maalintii aad cabto this in addition to around 4 cups of water you get from food each day maxaa inta kula socda 6da ama 8da glass waxa kula socdo kale 4 glass koob oo biyo ayaa kula socda marka maalintii 10 ayaad helaysaa kaba soo qaad koob oo biyo oo midkiiba ugu heebeenuri waxaa la tanaymaa halka kalku requirements ka inuu lecture ka labaad ayaynu ku xisaabin doonaa maanta introduction baynu ku dhigeynaa nutrients ka waxa nutrients qaar waxa nasiyaan calorie energy nutrients ka energy ga nasiya waxa la raabo proteins ka wa carbohydrates ka iyo fats ka calorie marka aynu qeexno muxuu noqonaya waa unit of measure for energy in food waxa maxaa la raa calorie hadaad maqasho waa cabirka naf energy ga tamarta laga helo cuntada ayaa lagu cabraa marka calorie ga marka aynu sii eegno proteiniska waxa laga helaa halka gram ee protein ah waxaanu ka helnaa 4 calories of energy halka gram ee carbohydrate-na waxaanu ka helnaa 4 calories of energy halka gram ee fat-kaana waxaanu ka helnaa 9 calories of energy imika waxaanu ku cabirnay calorie kilojoule hadda aynu ku cabirno maxay noqonaysaa 4 calorie maxay noqonayaan 9 marka carbohydrate ku 9 bina sin doona kilo chu karayna protein kuna 9 halka fat ku inaga siinayaan marka imisa siinayaan 16 kilo chu okay waynu iman doona marka aynu calculation ka marayno carbohydrate kan soo qaadan doona hadda carbohydrates are the body's main source of energy maxay noqdaan carbohydrates are the body's the main source of energy and provide the body's need for dietary fiber carbohydrate waa body source of energy ga ugu muhiimsan jirkeena waa ka tamarta ugu badan siya jirkeena and provide wuxuu kaloo siyaa the body's need
for dietary fiber. wuxuu kaloo isagu si gooniya carbohydrate-ka looga helaa dietary fiber, macnaha gas baa laga helaa. cuntooyinka kale lama socdo wax gas layda fiberka imika nowadays waxaa la yidhaha 7 class baa la yidhaha, oo waa laga saaraa carbohydrate-ka. marka fiberkana waynu arki doonaa shaqooyinka noo qabanayo iyo muhiimadda uu leeyahay. marka carbohydrate-ku in addition to energy wuxuuna siinayaa fiber. food source-ka hadaba laga helo carbohydrate-ka maxaa ka mid a? pasta, breads, cereals, grains, rice, fruits, milk, yogurt, and sweet. waxaa laga helaa pasta ama legumes labadaba oo layda. pasta waxaa ka mid a waa group ka yaree misirka, digirta, fasuuliyada, cuntooyinka noocaas isku yara wada groupka ayaa la yidhaahdaa pasta ama legumes. breadska rowdhida iyo dee wixii la halmaalay la xoola. cerealska waxyaalaha aynu frileydan idhaan grainska, riceka, fruitska, milkiga, yogurka iyo sweetska, waxyaalaha macaan. waxaasoo dhan waa maxay? waa food source of carbohydrate. carbohydrate-ka labeen u qaybin doonaa, ama waxaa la yidhahdaa starches or complex carbohydrate iyo simple carbohydrate. markaan starch leenahay waa food from plant inta badan oo complex carbohydrate baa lagu magacaabaa, maaha sugar toosa maaha. simple carbohydrate-ka ayaa isaga aynu ka heli doonaa, ama waxaa la yidhahdaa nan sugar carbohydrate iyo sugar carbohydrate-na waa loo kala saaraa. nan sugar carbohydrate macnaha waa kuwa sare ee starch-ka iyo complex carbohydrates-ka, kuwa la yidhaha sugar carbohydrates-kuna waa simple carbohydrates-ka. okay, simple carbohydrates-ka food source-ka aynu ka helno waxaa kamid a fruits-ka, waxaa kaloo ina siiya juices-ka, waxyaalaha hele la miiro ee khudaarta la miiro ayaa la yidhahda juices-ka, milkiga and yogurt. yogurkana maxaa la yidhahaba inani yogurku ma ciirtu noqonaya horta? yes, yogur aha ciirta, because of butterku wuxuu ahaa subagii yogurka saxa iyo yogurka ciirta. candy nanac oo kale, waxyaalaha soodhaha leh iyo jeel, kuwaas aynu ka helnaa simple carbohydrate. these simple carbohydrates have a bad reputation, aha ma fiicno, because they are high in calorie and low in nutritional value. dee adigaan arkaya nutritional value aad buu ugu yar yahay, maxaa kaloo ku badan calorie-ga, marka hadda xanuuno badan bay keeni karaan. marka it's bad. simple carbohydrate-kaasi aad baa looga wanaagsan yahay. kuwaynu ihi complex carbohydrate-ka ama starch-ka source-kooga waxaa ka mid a waa whole grains-ka, waxyaalaha frileyda oo dhan, breads-ka, cereals-ka, pasta, waa tuhunsebaalkii muxuu aha pasta, misirkii iyo digirtii iyo fasuuliyadii iyo vegetables, rice, tortilla and legumes. function in the body maxay qabtaan starch-ka iyo complex carbohydrate-ka ama complex carbohydrate-ku? waa an excellent source of fuel, waa kuwa ugu wanaagsan energy-ga for the body. waa an excellent source of fuel, waa kuwa ugu fiican energy for the body. rich in vitamins, maxaa kaloo la sii socda? carbohydrate-un maaha oo A for energy-un maaha, vitamins baa laga helaa, minerals baa laga helaa. maxaa kaloo kuwan la socda? fiber iyo gaskii aan sheegaynay ayaa la socda. marka starches-ka or complex carbohydrate-ku marka si kale hadaan sheegno waa maxay? waa food from plant baa la yidhaha. waxaan odhan maxay yihin? it's a plant, maynan dhir ahayn, waa food from plants. marka it's good and an excellent source of fuel for energy. fiberka haddaynu soo qaadano si gooniya muxuu qabtaa? fiberka is the plant material that doesn't break down when you digest food. bini aadanku fiberka ma digest garayo, because of we don't have cellulase. dheecaanka la yidhaha cellulase-ka jirkeennu ma laha cellulase, ma soo daayo. taa darteed fiberkan wuxuu ka samaysan yahay cell wall la yidhaha cellulose, markaa ma burburin karno. laakiin faa'iido waxaa ah bacteriyada in our intestine ku nool has cellulase enzyme bay leedahay cellulase, markaa they can digest, way burburin kartaa. markaa bacteriyadaasi oo faa'iidada bacteriyadaasi noo qabataaba ka mid a inay fiberka inoo bururiso oo iyadu markay energy ka hesho, energy-ga kalena bini aadanku ka faa'iidaystaan. iyo shaqada labaad ay noo qabato bacteriyada in the intestine maxaa ka mid a? they make, maxay kale samaysaa? vitamin K.
okay oo marka maxay noo nidi many but not all complex carbohydrates marka contain fiber food source kala galo ka oatmeal ka oo tukhunki fruits ki vegetables ki whole grains ki iyo legumes function in the body maxaa aid in digestion okay fiber ku muxuu suurtagaliya wuxuu caawiyaa deficit ka wuxuu reduce kareya risk of developing some diseases like heart disease wuxuu dadka ka ilaaliya wadna xanuunka diabetes ka macaanka and obesity iyo qofku inuu yeesho inuu buurnaado and certain types of cancer waliba colon cancer iska aad ayuu nooga difaacaa marka fiber isku muxuu qabtaa aid in digestion may reduce the risk of developing some disease like heart disease diabetes obesity and certain types of cancer help promote regularity hata dawrita iyo system ka jirkeenu inuu isla socdo oo si fiican wada shaqeeyo ana weyno ilaaliya halka waxaynu kaga baxnay introduction key carbohydrate hadaynu soo galno proteins ka horta halkee laga helaa proteins ka waxaa laga helaa meat ka fish ka eggs ka poultry ka iyo waxyaalaha dairy products ka waxyaalaha ka soo baxa caanaha legumes ka laga helaa nuts ka loos ka iyo hilal maala sida seeds ka sida breads ka cereals ka and vegetables also contain small amounts of proteins proteins jirkeena maxay qabtaan they provide energy wanaaga sheegnay 1 gram huna siya 4 calorie of energy okay and help it to build okay jirkeena waa body building key wuxuu dhisa jirkeena wuu maintain gareya and also wuxuu sameeyaa repair body tissues ka nudayasha jirkeena markay dhaawacmaana way no repair gareya proteins ku hormayda baa waxay ka sameysan yihiin chemical compounds lagu magacaabo amino acids isku xidhxidhmay oo peptide chains polypeptide noqday markay one amino acid ku xidhatay tuanada kadib maxay soo baxeen polypeptides that polypeptides make a protein there are marka imisa jira 20 amino acids ka markaynu ka hadlayno the human body is capable of producing 11 of them marka maxaynu qaybin doonaa essential amino acids iyo non essential amino acids non essential amino acids ku is the amino acids that our body manufacture amino acids ka jirkeenu soo produce kareen karo ayaa la yiraahdaa non essential amino acids because of the uma baahni inaanu foods kala ka helo jirkeena sameysta waa imisa waa 11 of them waa 20 gaasi 12 kamida waa the human body is capable of producing marka maxay yihiin non essential balada amino acids the other is kale ee 9 ka ayro the other is kale ee 9 ka mahalada essential amino acids must be separate by food source way inaynu ka helna outside way inaynu sax laga helaa way inaynu food source laga helaa because of jirkeenu ma sameysto maxay ku kala duwayeen 20 amino acids ku 20 amino acids ku waxay ku kala duwayeen in ay 12 kamid ah essential amino acids yihiin non essential amino acids yihiin oo jirkeenu sameysto aynaan dibadda uga baahnayn waxana aynaan u noqonayn iyo 9 essential amino acids oo jirkeenu inuu helo ay muhiim tahay marka two types of proteins baa jira proteinada complete proteins iyo kuwa la yiraahdo incomplete proteins oo maxay ku kala duwayeen complete proteins ka kuwa la yiraahdo waa kuwa laga helo 9 essential amino acids okay incomplete proteins kana maxaa loo yaqaanaa lack one or more of the essential amino acids complete proteins contain all 9 essential amino acids okay they are all found in animal source marka maxaanu kala saari doonaa proteinadii animal origin source iyo plant origin marka ku ka yimid dhirta inuu ka helnay proteino iyo kuwa inuu ka helnay xayawaanka marka keebay noo fiican waxay noo wanaagsan proteinada inuu ka helno xayawaanka sida meat ko kale fish ko kale because maxaa ku jira all 9 essential amino acids kibalgaa halka incomplete proteins ka kale ayagu ka yimaadaan plants marka maxaad arkaysaa iyaga waxa la yiri lack one habad ba ka maqan sagaalka ama in ka badanba they are found in plant source the best way to give marka the body complete proteins is to eat a wide variety of foods throughout the body all the day marka si loo helo marka the body complete proteins ka waa inaynu wide variety of foods cuntooyin kala duwan waa inaynu cunaa si aynu marka u helno energy
ee brotiinadii aanu u baahnay. Halkaa maxaynu kaga baxnay carbohydrate-ki iyo brotiinadii, waxaynu ku daraynaa fatka. Fatska waa damo saddexdan hore maxay ahaayeen? Waa kuwii energy source-ka, the most concentrated form of food energy weya, ama calorie 9 waa kuwii na siinaya halka gram. Foodska laga helaa maxaa kamid a? Waa butterka, maxaa kamid a? Vegetable oilska, salad dressingskaa laga helaa, netskaa laga helaa, seedskaa laga helaa, dietary productskaa laga helaa, whole milk laga sameeya ama cream, iyo maxaa kaloo laga helaa? Meatska. Okay, maxay qabtaan fatsku? Waxay provide gareeyaan substance needed for growth and healthy skin. Dubkeennana way noo ilaaliyaan, korodna way noo sameeyaan. Enhance the taste, waxay xitaa kor u qaadaan oo lagu daraa cuntooyinka. Dhadhan bay u sameeyaan, iyo texture, qaro iyo cuntada u sameeyaan. Required to carry fat soluble vitamins. Maxaynu ugu baahannahay fatka? Waxyaalihii fatka ku milmayay inay noo qaadaan. Marka maxaa kamid a? Vitaminadii adag la odhan jiray. Marka waa ka vitamins throughout the body. Adag, vitamin A, D, vitamin D, E-da vitamin E, iyo K-da vitamin K. Provide muxuu ina siiyaanoo kale fatku? Energy. Types of fatka markaan egno maxaynu u qaybin doonaa? Saturated fat iyo unsaturated. Marka saturated fat leenahay, fats that are usually solid at room temperature, waa kuwa solidka ah ayaa la yidhaha waa saturated. Fatka mar hadduu baruurtoo kale waa saturated. Food source-ka maxaa kamid a? Saturated-ka wakaawaa baruurtii oo kale, waa animal foods iyo tropical oils, saliida fadhiya oo ayaa jira, waad aragteen, oo hayd oo kale ah, kuwaas maxay yihiin? Waa saturated fat. The type of fat most strongly linked to high cholesterol. Fatkan waxaa aad ugu badan cholesterol. Cholesterolna waa taqaanaan inay bad for health tahay, and increases risk of heart disease. Waka maxayna kor u qaadaa? Wadna xanuunka inuu qofka kusoo dadjiso. Kuwa unsaturated fatka very good ah, fats that are liquid weeyaan at room temperature, saliidii oo kale kamid a oil tree. Boole unsaturated fat weliba kuwa boole unsaturated sii jira, oo types of unsaturated fat kaun. Food source-ka laga helaa maxaa kamid a? Waka waa saliidda khudradaha, vegetables-ka, iyo kuwa fish oil-ka. Labadaa saliidoodba waa very good. Provide two essential fatty acids necessary for bodily function. Waynu arki doonaa markaynu fatka eegayno content-kooga iyo requirements-kooga iyo fatska siday u kala muhiimsan yihiin, waxaynu arki doonaa saliidaha leftkooga inay kala fiicnaan doonaan, oo waxyaalaha content-ka wa aynu ku kala door bidi doono haddii aan la yidhaa. Marka maxaynu u qaybinay saturated fat iyo unsaturated fat. Qaarna waxaa dhaha mono unsaturated, kuwa waxay ahayn boli unsaturated, kuwani waxay yihiin mono unsaturated. Boli unsaturated markaynu eegno marka organic chemistry-gii, waxaad halkaa kala garanaysaa inay kuwa lagu leeyahay saturated-ka inay iyagu lahayn wax single bone inay leeyihiin structure-kooga, kuwana inay leeyihiin marka double bone ama triple bone inay leeyihiin kuwa unsaturated-kii. Marka boli unsaturated marka la yidhaha more than one double bone ama triple bone baa ku jira, mono unsaturated-kuna hal single bone bay leeyihiin. Okay, food source-kooga maxaa kamid a? Olive oil-ka, canola oil, netska, iyo seeds-ka. May play a role in reducing the risk of heart disease. Kuwani maxay ku fiican yihiin? They reduce markaa risk of heart disease. Olive oil shoo kale de aad baynu bulshada u taqaanaa oo isticmaasha. Cholesterol-sha waa inagiinai waa fat, waa saturated fat, weliba waa halis waa inagii ku sheegnay. Fat like substance that's part of the every cell of the body. Okay, function in the body. Help the body make necessary cells including skin-ka iyada inoo samaysa, iyo hormoneska dheecaanadu maxay ka samaysan yihiin skin-kuba? Cholesterol. Aids in digestion, maxay kaloo cholesterol-sha naga caawisaa digestion-ka. The human body manufactures all the cholesterol okay it needs. Marka cholesterol inaad banaanka heshood baruur cunto ama aad bari lagu shiilood cunto waxay kuu kordhinaysaa male jirkaagaa samaystaa lagu yihi. The human body manufactures all the cholesterol it needs. Marka we don't need inaynu cholesterol animal ka helno. You also get cholesterol from animal food products you eat. Waadataa ta xanuunka inoo keento. What cholesterol levels are high? When cholesterol level ku ay high tahay, there is a greater risk of for heart disease. Marka inaad subax ku qureecato ama aad bari ku qureecato ama aad waxaan ama hayd ama wixii noocaas aad isticmaasho, sida dadkeena dee qof markuu maanta laxoox soo cuno subag le, dee waxaa haystaa inuu quraacdii ugu khatarsanayd uu soo qabnay maanta. That's why halkaasaynu maanta kaga bixi doonaa qaybta hore ee introduction-ka human nutrition-ka. Haddii la yidhaha halkaasaynu kasii wadi doonaa insha allah wixii su-aala wixii aad fahmi weydaan, iminka waa major course, course-kani
ardayda wixii aad fahmi weydaan waa ad soo weydiinaysaan, websabkaad iga soo weydiin kartaan, waxaad iga soo weydiin kartaan commentskaad igu soo qori kartaan channelka. Intaba markaa waan insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad jawaabahayga ku heli doontaan. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Diyaalaydha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.